iyadoo la filayo in maalinta beri ah uu qabsoomo shirkii heer qaran ee dhalinyarada xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa waxa masuuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga kulmiye waxay si ballaaran u soo dhaweeyeen ergooyin kala duwan oo ka imanaya gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland dhalinyarada xisbiga kulmiye ergooyinka gobolada oo lagaga hortagay kaantaroolka dhanka bari ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan qabsoomida shirkan iyo gobolada iyo degmooyinka ay ka socdeen ay ka sheekeeyeen iyagoona ku hadlaya magacyadooda waxa hadaladoodii kamid ahaa gaar ka xige burco leh hadii la yaaday shaqo leh hadii la yaaday xaysiba leh ceer gaab leh way idin la joogan maanta een waxa wanaagsan in horta la ogaado dhalinyaradu waxay tahay dhalinyaradu waa mustaqbalkii dadka iyo dalkaba waxay had iyo goor dhalinyaradu ay wadanka ay u fiican yihiin oo u kacaana uu dhismaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inaan ka soo qayb galo shir weynaha xisbiga kulmiye ee heer qaran dhalinyarada aad baan ugu soo dadaalay waxaanu nahay gobolkii ugu soo horreeyay ee bariga soo gala caasimadda aad baan ina ugu mahadcelinaynaa sida karaamada sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aad baan idinku mahadnaqaynaa dhalinyaradu waa cududa koowaad ee xisbi ku faano ee uu ku hana qaado ee foosiya ee codka siiya ee horumariya weeye marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka gudoomiye ahay gobolka ugu taageerada badan ee dalka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka buu wada dhammaantii waa dhan yahay waxaanu rabnaa inaan halkan uga mahad celino garabka heer qaran ee dhalinyarada ee soo dhaweeyey iyo dhammaan xisbiga kulmiye oo halkan jooga xubnihiisu reer buu hoode xisbigoodu ayay boqolkiiba boqol yihiin taageersan yihiin aaminsan yihiin dhalinyaraduna waa xooggii dalka iyadaan runtii ku faanaynaa gobolka Saraareed cayaartooyga Saraareed ayaan hogaaminayay marka waxaan salaamayaa dhalinyarada maroodi jeex iyo meel kastoo ay ka yimaadeen dhalinyaradu iyo cayaartoygu meel kastay ka yimaadeen waan salaamayaa salaamka ku hadlaya madax magaca gobolka Haysimo sidii nagaa soo sheegay ugu dhaw waxaan ka wadaaranayaa gudoomiyihii oo naga maqanana waxaan ahay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Haysimo marka hore Ilaahay baa mahadle marka xigay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan baweynta heer kulmiye sidii noo soo dhaweeyeen wanaagsan gobolada bariga u soo dhaweeyeen waa kulihii soo dhaweynta ee aanu ku soo dhaweeyeen sagaalka gobol ee bariga Hargeysa saaxil ugu soo kaysay wixii ka shisheeyay sagaalka gobol baan maanta ku soo dhaweynaynaa oo u soo boqoolay u soo jarmaaday u soo guureeyay ka qaybgalka shirweynaha dhalinyarada xisbiga kulmiye waa ilaahay mahadii ilaah nabaqab idin suu keen wada keenay maanta taraaga dheere soo qabtay soo marteen baan idinka mahadcelinaynaa in halkan 14 gobol ee Soomaaliland ma dhalinyaradiisiiba shirweynaha loo qabtay sagaalka gobol ee bariga Hargeysa ka xiga oo aan maanta idin ku soo dhaweynayno gacmo furan baynu ku leenahay ku soo dhawaada walaalayaal waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol maxamed faarax bile kalsan tv hargeysa